kulanti wacan oo wanaagsan daawada dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga waad kala socoteen bishka youtubeka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedaa anigo ah wardheer mataada qun waxay ku beegan tahay 20 bisha 11 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a deg deg gabar ka dhalata qoys caan ah oo soomaaliyeed oo gurdhow lagu dhex toogtay xarunta xalane sidoo kale intuu barnaamijkeena saacad ku maqli doontaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo gurdhow dagaal ku dhex maray magaalada muqdisho qodobadaasi qodobo kale xiisa leh aad ku maqli doontaan intu socda barnaamijkeena bandhigga iminkana ku soo dhawaada sigiyo faahfaahsan sida ay bishka youtubeka caasimada janaal u xaqiijiyeen goobjoogayaal ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa ku dagaalamay ex control af gooyey ee magaalada muqdisho gaar ahaan meel aan ka fogeyn xarunta daliska ciidamada asluubta soomaaliyeed rasaas culus ayaa ka socota agagaarka daliska ciidanka asluubta waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay dagaalameen goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya ciidamo ilaala ka hayay xarunta daliska asluubta iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya isku socodka gaadiidka ee dadweynaha ex control af gooyey ayaa hakad la geliyey waa tahay daawada dhegeystayaalina waxaan ku dujinaa qaybihii hore barnaamijkeena bandhigga iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo xalay dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta kormeeray xarumaha wasaaradda warfaafinta haweenka kalluumeysiga ganacsiga beeraha iyo xanaanada xoolaha kormeerka ayaa ka qayb ah howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshayaasha hortibinta leh wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka iyo sare u qaadista isla xisaabtanka hufnaanta iyo daahfurnaanta ra-iisul wasaaraha oo wasaaradaha uu kormeeray ugu tagay howlwadeenno ku jira shaqooyinkooda ayaa ka xog wareystay xaalada shaqo wuxuuna ku dhiirigeliyey inay labajibaaraan shaqooyinka ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran horumarinta iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed waa hagaag daawada dhegeystayaal waxaan isu soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena bandhigga iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya warar ku soo dhacay bejka youtubeka caasimada janaal ayaa sheegaya in gudaha xarunta xalane ee magaalada muqdisho ka dhacday toogasho lagu dilay gabar soomaaliyeed oo kasoo jeeda qoys caan ah toogashada oo la ogeyn weli cidda fulisay ayaa waxaa ku geeriyooday almaas elman cali axmed oo haysata dhalashada dalka kanada waxa ayna gabadhan horey usoo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda soomaaliya ee kenya gabadhan lagu dhex dilay gudaha xarunta xalane ay degan yihiin amison iyo qaar ka mid a safaaradaha reer galbeedka ayaa waxaa dhalay elman cali axmed oo ahaa nin caan ah oo u ololayn jira nabadda ka oo horey loogu dilay magaalada muqdisho weli ma jiro wax war a uu ka soo baxay dowladda iyo amison oo ku aadan dildilka gabadhan soomaaliyeed iyo cidda fulisay waxaana xusid mudan in xarunta xalane ay tahay mid ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo ayna joogaan ciidamo kala duwan waa tahay daawada dhegeystaa waxaan isu soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena iminkana waxaan warbixin idin kaga helnaa xaaladda guud ee hargeysa rabshadihii gilgilay iyo wararkii ugu dambeeyey waatan warbixin ku saabsan xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxay saaka ku waabarisatay ciidamada kala duwan ee somalilan kuwaasi oo sida ay doonaan xaruntaasi u maamulanayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro hogaamiyaha xisbigaasi xirsi cali xaaji xasan oo dadweyne tiro badani ay horkacayaan ayaa goobtaasi soo gaadhay xaalkuna waxa uu ahaa sida tan guddoomiye ciro oo xafiiskiisa xaruntaasi kula hadlay waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay ciidanka tirada badan ee xarunta la dhoobay sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana sheegay inaanay gebi ahaanba joojinaynin mudaharaadada ay ku baaqeen waxaan ka xunnaa in saaka lixdii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga falkaasoo ah faldembiye sharci darraa hase yeeshee hoggaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga ballantii saakaan dadka la ballanay sideedii bay u dhacday hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta u dhexaysa waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu riday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha intaan ogahay taageerayaasha cid waxba kumay noqonin laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda waanu ka xunnahay dhacdadaasna laakiin waxaan u sheegayaa un shacbiga saarka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baana ku dhacay fariintiina dadka waanu gaadhsiinay si nabadgelyaa baanay ku kala tageen maamulada gobollada xisbiga ee shanta ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inaanu halkan nimaadno maalin walba xaqa baanu leenahay maanta oqudha maaha berrina waanu imanaynaa gobolladoo dhammina way isu imanayaan xafiisyadooda isugu imanayaan cerro waxa uu soo hadal qaaday mas-uuliyiinta xisbigiisa laga xidhay ee xabsiga habeenkii xalay ta ahayd lagu guray xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga
oo imi kala amerika hor lay sheegay in madheere loo dhaadheeyay ee arintaasii waa waa fal argagixiso wax dambiyeysanayna ma jirin ee afayekana isagoo soo socda dhaxda guriga ka soo baxay baa dhaxda laga qabtay ee xogayuhu wuxuu shirka wadoon afayeenka wax dambiyeysanayeen haba yaraatay ma jirin ee waxaan u soo jeedinaynaa dadka sharci ku gafay in xurriyadoodii si dhaqsaha loogu soo celiyo geesta kale taliyaha guud ee ciidanka booliska oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ka waramay sababta ciidanka ay goobtaasi u geeyeen saaka markuu ay tahay sideed iyo barkii guddoomiyaha xisbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii ciidankii boolisku markay la hadleen aan ka joogsa meesha iyo waxaa samayn wuu diiday gacmaha isqabsadeen ummaddiio dhan intuuyaana gacmaha qabsaday ayuu isaga mudaharaadkii bilaaba intay gacmaha isqabsadeen saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan lahay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay askartiina jeedhe askartii iyadoo dhowreysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay taliyihii qaybta barigee goobtaa joogay toogtay markhaatiyaal bay leeday waa wax cad sidaasaa dabadna gudihii ku gala isagee dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo askartii faraha badnee meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona umay jawaabin waa garanaynaa magaciisa waa lala xisaabtami doona waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer somalilanda wixii saaka halkaa ka dhacay waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaasiga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo iminka dhakhtarka yaala wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto ee rasaastaa dhacdaya ee askartaa wax lagu dhuftaya ee buuqaa halkaa ka dhacaya waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga isagaana ka jawaabi doona waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa cid kasta oo abaabul iyo kharburaad wada nabadgelyo darro dalkan ka wada xasaanad male waa fala garasi dembigiibu ku jiraa inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusan uu sameyo dadkii o dhan isugu yaadho wuu ka kaca sharci waddankan kama jiro wuu sii wada hargeysa o dhan buu ku wareegay xeradooda dabadeedu yimi oon caddaynaya xerada dabadeedu waxa weeye abaabul bilaa sharciga iyo kharbudaad qodobba haya iyo kharbudaad bilaa sharciga cidda wada boolisku xaqba u leeyay inuu qabto mootus warqad noo soo qorto sharci samaystaan sababahaasaa lagu qabanaya cid kastoo arrintaa wado nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya arrinta bannaanbaxa maanta keentay waxa ay la xidhiidhaa muran ka dhashay xubnaha cusub ee loo xulay guddiga doorashooyinka ma jirto ilaa hadda cid u kala dab qaadaysa xisbiga mucaaradka ee wadani iyo weliba xukuumadda oo xaaladoodu isku jiq yihiin waa xagaga daawada dhegeystayaal guud ahaan waxaan tirsan ogeg barnaamijkii bandhigga ood kala socoteen bejka youtubeka caasimada janaa fadlan hadii aad bejka xuseen sabskribe noo saaray si warbixinayaan dambe hawla socoteen mahadsanidiin kulanti wacan oo wanaagsan daawadana dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii bandhigga ood kala socoteen bejka youtubeka caasimada janaal waxaa idiin soo jeena anigo ah wardheere mataariqun waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12-da 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a degdeg gabar ka dhalatay qoys caan ah oo soomaaliyeed oo gurdhow lagu dhex toogtay xarunta xalane sidoo kale intuu barnaamijkeena saa aad ku maqli doontaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo gurdhow dagaal ku dhex maray magaalada muqdisho qodobadaasi qodobo kale xiisa aad ku maqli doontaan intu socda barnaamijkeena bandhiga iminkana kusoo dhawaada sigiyo faahfaahsan sida ay bejka youtubeka caasimada janaal u xaqiijiyeen goobjoogayaal ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa ku dagaalamay ecos control af gooyey ee magaalada muqdisho gaar ahaan meel aan ka fogeyn xarunta taliska ciidamada asluubta soomaaliyeed rasaas culus ayaa ka socota agagaarka taliska ciidanka asluubta waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay dagaalameen goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya ciidamo ilaala ka hayay xarunta taliska asluubta iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya isku socodka gaadiidka dadweynaha ecos control
أفقد أيها هكذا الجلي وقت هذا ولا دقيس أولين وحنقول جنا قبيح ولا برامج كنا بنيجا يمكن نقدر كحجة ونقنيها رئيس الوزراء حكومة فرق الصومال مدن حسن على القيرة وحالة ذلك دي بقول سلطة يا مان تكر مريح رمها وزارة دور فافنتها هوين ككلوميسكا جنا عسكا بيرها يوحنا نحولها كر مريك أيها كقبة هولها لقول صعنا يوحنا كهيرجلين تقرشياشة